marka haday tababar tahay iyo haday technical support tahay waa in balaan yani qaabkan wax ku doonan lahayn waa inuu noocad yahay waxa aan rabno waxaan umadaha u doonanayno waxaan ka kaashanayno siyaasadda iyaduna waa inaysan noqono siyaasad meel kale loo taxweeliyay oo hadba dal inta loo tago la yiraahdo dal hebel inta shafka garaacay yiraahdo waa walaalkay iga yar lama taaban karo yani siyaasadda iyadu waa inay noqotaa mid anaga naga unkanta een Ethiopia marka een lala shaxayo ama lala maaragtay xisaabtamayna waa arin maaragtay aad iyo aad u culus oo u baahan level kala duwan in loo ilaaliyo oo isan xataa actionada la qaadaya holaab la kac noqonin oo ay miisaaman tahay dadkani waa dad waqti dheer soo jiray waa dad yani xadaara hore leh waa dad yaqaan sida loo adkaysto gowsaha la isugu qabsado oo haddana hoos looga soo suuso hadii marka ay jirto kalsooni darro noocaas ah oo levelkaas ay baahshu taagan tahay deemaba ahaba qof head of state uu inuu meesha tago yani waxay ahayd inuu madaxweynuhu wasiirka arrimaha dibadda tiro een maxay leh hadii uu hadii risaalo la gudbin la wasiir arrimaha dibadda male doctor طبعا waxaan u maleynayaa wasiirka arrimaha dibadda marka madaxweynaha ah sidaas ay ku qasban tahay inuu isagu tago ilaan madaxweynahan arkayna hadda inuu dabcan dowrkii wasiirka arrimaha dibadda ciyaarayo way dhacdaa dowlku moogtahay prime minister oo midalan portfolio wasaaradeedna haysanayo oo isagoo ah midalan prime ministerki inuu wasiirka gaashaan dhiga noqdo isagoo prime ministerki ah inuu wasiirka maaliyadda noqdo hadba portfolio-da uu arko inay muhiimad gaar ah u leedahay prime minister ras haysta waa jiraan marka waa laga yaabaa madaxweynuhu hadda official inaan loogu dhawaaqin laakiin uu asa wasiirka arrimaha dibadda yahay ubadko yaraanta lagu baro asluubtiyo asaaska iyo tacliintana asaa good ma gaaraan ee orod oo horay u gaar meta tutoring macallimiin hormuud ah aqoon heer sare iyo ku hubaysan waa ayaa aragnimo ayaad ka heli meta halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro meta tutoring meta tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan meta tutoring waa iskuul online ah oo casri ah wuxuuna caruurta ka caawinaya casharrada guriga ama homework haduu yahay Kenya system British system ama American system wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4 waxa sidoo kale caruurta laga dhisayaa quraanka kariimka ah iyo culuumta islaamiga casha iyo cabdow calaalka daayo oo caruurtiina la gaaraha idinka cajabiye waxay faahfaahintaas dheer kala xiriir nambarka shaashadda ka muuqda bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh kulan wanaagsan ku soo dhawaada wareysigan gaarka ah oo aan la yeelanayo doktor maxamuud daahir aweys oo ku sugan wadanka mareykanka khadka telefoonkana halkaas si toos ah uga jira sida aad la socotaan bilihii ugu dambeeyay wadanka Soomaaliya waxa uu la daalaa dhacayay dhibaatooyin kaga imanaya dhinaca dawladda Ethiopia kadib heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee u dhaxeeyay maamulka Soomaaliland iyo sidoo kale dawladda federaalka Ethiopia kaas oo la sheegay in lagu kala saxiixday heshiis safgarada oo Ethiopia u ogolaanayo inay saldhig military oo dhinaca badda ay sameysato dhul 20 km ah halkaas ay ka qaadato xeebaha Soomaaliya hadaba arrimahaas iyo waliba qodobba kale ayaan jeclahay in aan wax ka weydiiyo doktorka ee doktor marka hore soo dhawow sida aan la wada socono arintan Ethiopia ama damaca Ethiopia ee badaha Soomaaliya labadii bilood ee ugu dambeeyay si weyn ayuu Soomaalida dhaxdeeda iyo geeska Afrika booga jiray bal ka war arintaasi aragti noocay aad ka haysataa adigu waa mahadsan tahay Nuur runtii damaca Ethiopia dabcan waa niman doonaya inay dhul iyo bad xiraan waa niman raba inay dhulkooda ballaarsadaan ka faa'iideystaan fursado ay u arkaan inay dhaqaalahooda iyo awoodooda iyo ciidankooda iyo dhinac walba kor u qaadayso waxayna iska tustay meesha baylahda ay sahlan tahay in wax laga qaadan karaa inay tahay Soomaaliya kala qaybsanaanta iyo sida dawladnimada Soomaalidu ay daciif u tahay iyo dadka Soomaalida oo aad iyo runtii oo maaragtay aan sidii la rabay isugu toosnayn marka waa damac gurracan waana damac soo jireen oo mid maanta bilaabanaya maaho prime minister ka Ethiopia laftiisa waa cadeeyo damacani damac horay u soo jiro Minelik iyo Haile Selassie iyo kulligood ay qabeen haddana uu isagu rabo maanta inuu ka dhigo mid maaragtay riyo rumowday inuu ka dhigo marka waa arrin anaga ka Soomaali ahaana runtii dhinac walbaba halis nagu ah dawladnimada Soomaalidana halis ku ah
maxay marka maamul ama deegan gobol ama deegan Soomaaliyeed oo aan dawladdi rasmiga ah ahayn heshiis la la siixdo oo sida ku hirgalo deebarina gobolada kala oodana mid mid loo heshiinayaa dhulkuna sidaas uu ku tagayaa dawladnimada Soomaalidu raay khatar ku galeysa marka waa arin runtii jiritaanka dawladnimada Soomaalida iyo badqabka dhulka Soomaaliyeed ba khatar ku ah wayay balintaana oo imanin labadii maalmo ee ugu dambeeyay hadalhaynta jirtay ee ku saabsanayd shirkii midowga Afrika ee Addis Ababa iyo ficiladii halkaasii ka qabsaday madaxa Soomaaliyeed arintaa hor marka laga hadlayo dawladda Soomaaliya falcelin weyn bay ka sameysay waxa kale oo iyadana dhinac socotay arinta dastuurka oo gudaha wadanka dabcan kala qaybsanaan badanna laga yaabo inay sababto arimaasi oo dhan marka aad fiiriso madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka dawladdiisu ay uga falcelisay arintan iyo qadiyadka kale ee ku hoos jira ee gudaha wadanka socda maxaad naga la wadaagi kartaa aragtidaada waa mahadsantaa Nuur dhowr aan u kala qaadno mid waxay tahay qaabka ay dawladda federaalka uga falcelisay heshiiskii dhexmaray dawladda Ethiopia iyo maamulka Somaliland dabahantii inay gilgilasho sameeyaan oo ay dacwo gudbiyaan oo ay arintaas maxaafisha dawliga ah soo bandhigaano waxay ahayd qorshe sax ah laakiin waxa lagama maarmaan ah sideedaba dacwada iyo shisheeyaha marka aad wax u bandhigayso oo u gudbinayso waxa taa iyaduna ka sii muhiimsan dhabtana runtana ka tarjumi kartaa waxay tahay sida aad uga shaqeyso gudaha way muuqataa dawladdu effort oo dibadda ah oo deeda macdan madaxweynuhu intaa safar ku jiro oo ama jamaacad dowlad carabiya ha noqoto ama dowladaha waaweyn oo westernka ha noqoto dabcan dacwo badan waa gudbiyay meelo badan waa u tagay la isku mahayo laakiin ma muuqato dadaal kale oo ku saabsan Soomaalidi in la isu baadi goobo dadaal kale oo ku saabsan in la xoojiyo manacada gudaha ah oo jabhada daaqiliga ah oo wadanka dib la isugu ururiyo marxalad dadka la mideyn karay ahayd laakiin waxa aad iyo aad u muuqata in aan dhinacaas dawladdu aanay u soconin markii horeba saddex marxalado ay Soomaalidu soo martay laba horo la soo maray ilaa hadda waa xalin la'aanaha oo kooxa isla socday ay ama ballan isaga baxeen ama wax la kala carareen marxaladu waxay ahayd marxaladii jabhadihii Maxamed Siyaad Barre riday saddex jabhadood oo hubaysan ayaa heshiis galay inay dawlad ku meel gaara dhisaan oo ahayd SNM, SPM iyo USC way kala hoggaaminayaan Cabdiraxmaan Tuur, Aydiid iyo ninka la yiraahdo Axmed Cumar Jaas nimankaas ka duwan oo iyaguna si ula tartamaya ama wax u diidanaa ayaa markii Maxamed Siyaad Barre xamar ka baxay kaga dhawaaqay dawlad ku meel gaara waxay madaxweyne ku meel gaara u magacaabeen Cali Mahdi Maxamed Cali Mahdi khudbadii ugu horeysay uu jeediyay waxay ahayd wuxuu hadalkiisay ku bilaabay halgankii ka soo bilowday gobolada dhexe kuna dhamaaday magaalada Muqdisho marka Soomaalidii oo dhan inta reerkiisu degay ayuu ku soo koobay bimaana meesha levelka standardka hoggaamintoodu gaarsiisnay inkastoo sida la ii sheegay Xuseen Kulmiye Afrax uu ku yiri waraaniga iyo Cabdul Qasim waxna weydiiyey laan qolada marka meesha ku hartay labadooda ugu title-kii ugu sareeyay ahaa dawladdi dhacday nina wasiirka arrimaha gudaha iyo barnaamijka ku xigana oo ahaa nina waxaan rajaynayaa inuu markaas la isul baarlamaan ahaa marka wuxuu war amanna xira ama waxna weydiiyey midna may dhicin caradii ka dhalatay waa midda waqooyigu ku baxeen oo koox xag jir ahayd oo SNM-ta ka tirsaneyd ay khasbaan in dalkii la kala gooyo ilaa haddana mushkiladeedu waa xalin la'aan marxaladda labaad waxay ahayd marxaladii nimankii maxkamadaha ahaa oo ay ku midoobeen oo dawladda Ethiopia ay kula dagaalameen oo dhib badan la maray iyagiina barqa inta kala dhuunteen in ay kuwana dee adduunyadii wax ka doonteen kuwii kalena ay duurka ku hareen kuwii duurka ku harana mushkiladoodii iyaduna iyadoo xataa adduunyadii loo kaalmaystay waa taaganta waa mushkilo kale waa koox iyaga laftoodu kala cararay oo kala dhuuntay midda saddexaad oo maanta taaganay waxay tahay nimankii la baxay midowga murashaxiinta oo la dagaalamay ama ka hor yimid ina farmaajo kursigii markay ku soo baxeen nin ka mid ah oo ku soo baxay intoodii kale oo albaabada ka xirtay wuxuu kaloo albaabada ka xirtay waad og tahay oo hardankaasi markuu socday durbaan oo reereed oo xoog badanaa la tumay labadii maamul oo nimanka durbaanka tumayayna ku haybta ahaana dabcan madaxweynaha fadhiyay la socdeen
labadii kale oo ninka madaxweynaha la tumaya maaragtay madaxweynaha laga soo horjeedo ku haybta ahuna dhinac kale soo mareen oo waliba nin waa la dirirsanaayo axmed madoob uu ahaa waa nin difaac ku jiro de culays lagu hayo ahaa nin aan taasi haysan oo markaa waliba waqti cusub la waqti dhow la doortay oo qolada maamulka joogtay wax walba uu ogolay ayaa ku soo biiray inuu ka qayb galo halganka farmaajo meesha ay uga saarayeen ragii noocaas ah albaabada ayaa maamulka hadda jira uu ka xirtay iskuma dayin inuu dadkii dib isugu baadi goobo waxaa muuqata taa kaliya maahane in iyadoo awoodii oo dhan hal gacan ku ururtay in mar kale haddana la doonayo in dushooda dastuurkii lagu bedelo meeshii awood qaybsigu ka imaan lahaa oo dhanna meesha laga saaro waa doctor nimankaas markay hadda xamar ka qaylinayeen oo ay dagaalamayeen prime ministerkii joogay si reerniba uu kula joogayo oo kula socday oo dhinac uga dhinac halgamay waliba markii la loolamay 4 in ugu sareysay labadii ugu sareysay wareega koobaad isku reeray ahaayeen labadii hooseysay mid kamid ayaa la doortay iyadoo laga baqayo in dalku fitno iyo dagaal sukeeyo galo xaaladan noocaas ragii ku soo baxay madaxweynihii ku soo baxay inuu san juhdi ku bixinayn in dadka la subaadi goobo dagaalka maanta la rabo badda Soomaaliya in looga difaaco Ethiopia meesha uu ka unkuim karaahay waa Puntland way iyadaa badi caseed ku fadhisa waxay ahayd markaan in arinta la xaliyo in navy base laga abuuro gobolada maaragtay badda cas ku yaala in halka laga dhiso ciidan badeed oo ka shaqeyn kara inaan maaragtay badayada lagu soo xad gudbin wixii oo dhan ima muuqdaan waxa muuqda sidii nimankaas hore ay wax ula kala carareen oo kale in wax la cararayo waxa muuqata awood uruursi qaybo muhiim ah oo dadkii iyo dalkii Soomaaliyeed kamida sidii maalinta hore madaxweynuhu u yiri madaxweyne Cali u yiri halgankii ka soo bilaawday gobolada dhexe ku dhamaaday Muqdisho waxaad moodaa aqliyad noocaas aan ka fogeyn in ragga tiimka hadda jooga ay ku shaqeynayaan oo ah loo joojin maayo loo joojin maayo waa la wadayaa dastuurka waa la bedelayaa maxaa la yiraahdaa waxaa kaloo aad la iskugu runtii khaldaya in dastuurka la dhameystiro iyo in dastuurka la bedelo dastuurka in la bedelo wuxuu ka dhashay heshiis koox maamul goboleedya iyo madaxweynuhu ay ku shireen tii weeye mid la meel marinaya laakiin kama imaanin gudiye dastuur iyo hawlo soo socday iyo dad khubara oo madax banaan midna kama imaanin publicly loo sheegay in la baabinayo kursiga prime ministerka awooduna ay awooda madaxweynahuna awooda dawladnimaduna madaxweynaha gacantiisa ku ururayso way muuqataa marka runtii dagaalka diblomaasiyadeed oo madaxweynuhu u dibadda ka wado mid cagsigiisa ah oo Soomaalida si kala fogeynaya yareynaya fursada ay isaga difaaci karaan yaray fududeynaya in dad badan oo ay dalka si gacma gacmeeyaan ee keenaya in la kala irdhoobo kuwa la xalin la iyo ho kale meel ah in dadkii qayb ka mid ah la sii geeyo ayaa ii muuqata nuuro waa hagaag doktore marka la fiiriyo arintan dastuurka oo aad ka soo sheekaysay iyo waxyaabahan ku gadaaman in Soomaalidu ay si kala durugto qadiyadii guudan loo midoobin madaxweyne maxaa ninka la yiraahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kursiga imanayay slogankiisu waxa uu ahaa Soomaali heshiisa dunida la heshiisa arintaas xaqiiqa ka baxday baa isleeda wallahi haddeed moogtahay marna waxna waa shicaaraad oo dadka loo sheego waxna waa ficil meesha Soomaali heshiisu meesha ka bilaabay lahayd waxay ahayd tiimkii uu xukunka ku soo fuulay iyo raggii la soo halgamay inuu xurmeeyo waxna la wadaago waxa muuqata qofka siyaasiga macnaha sameyn karaahu waa ninka awoodda u leh ragga kasoo horjeeda inuu wax la wadaago waxa muuqata inuusan xasan taas ama diyaar u ahayn ama awood u lahayn waxa irdada intaa la keenaya oo kala fogeynta keenaya ahay waa wax hadduu u gogol fariisto oo uu ragga xurmeeyo gob xurmaa deeqdee dadka Soomaalida ah cunna kuma kala tagaan yacni waa la xallin karaa laakiin waxaa asal ah inay dhab ka tahay inuu marka hore ragga maxaa la yidhaahdaa uu xurmeeyo oo soo dhaweeyo oo tashi la yeesho marka haba yaraatee itijaaha noocaas oo ah Soomaali heshiisa hore looguma dhaqaaqin ee Soomaali in la kala diro oo la kala fogeeyo
labada qadiyadood oo hadda ka hadlayo ah midii 90kii dhacday iyo koodii iyo midii dhacday 2009kii labada qadiyadood oo labaduba masaa'ibkoodi wali ay xalismi la yihiin mid saddexaad inuu unka yaa muuqata madaxweynuhu waye marka la qiimeeyo kala fogaanshaha ay keenaysa arinta la xiriirta dastuurka wax ka bedelkiisu caqabad noocee ah ay ku noqon kartaa difaaca wadanka ama Ethiopia ha noqoto ama dal kale ha noqoto horta sideedaba nuur uu dastuur waa moogta waa miisaaq ummad u dhaxeeya oo dadku intay ku heshiiyaan la ilaaliyo loona sameeyo hay'adihii waardiyeyn lahaa markii hore dastuurka qabyada ahaa qodobada dhimana in la dhameystiro waana kala labo moogta in la dhameystiro iyo in la bedelo qodobadii ka dhimana waxaa ka mid ahaa maqaamka caasimadda waxaa ka mid ahaa maxkamadii dastuuriga hadii la dhiso aqtaqid gudigii dastuurka gudigii garsoorka in la dhiso laftiisu de sahlanayn gudi culusa waxaa soo dhan loomaba dhaqaaqinba waxaa la aaday in awood urursi iyo maxaa la yiraahdaa looma joojinayo waxaa jira masal oo dhinacna muraasib maaha laakiin waxaa jira marka qolan rabto inay u garab dhiibiso ama ay ignore garaysa ama ay inkirto jiritaanka dadka kale inay yiraahdaan maaragtay tasiru alqafilatu walkilabu tanbax maaragtay safarku ha socdo eeyuhuna ha qayliyeen waxaad moodaa qaabkaas qaab u dhow in siyaasadda dalka hadda loo maamulayo marka runtii haddii aan la daba qaban oo madaxweynuhu u dhaqaaqin dhinaca inuu dadkii isu raadiyo oo xukuumad midnimo qaran dhiso oo yacni waxa laysku hayaahay wax weyn maahane xurmo iyo wadatashi ayaa meesha ka maqanaya aan dhinaca la aadin xariga dhinaca kale laga giijiyo dee dastuurkaa la bedelaahu ciddii qoratay unbuu khusaynayaaye intii aan qayb ka ahayn bannaankay ka joogayaan macnaheeduna waxay tahay albaabaday waxay u furaysaa dad kale oo danalihi inay halkaasi gacmo gacmaystaan dowladnimadii soomaaliduna ay sii daciifto waaye doctore dowladdu madalo kala duwan waxay ka sheegtay in dastuurka ay dhammaystirayso geesta kalena sida adigubaad sheegtay ama dad badaniba ay ka warhayaan waxyaabaha laga doodayay ee baarlamaanka hor yaalla waa in dastuurka qodobo ka mida la bedelo qaab dhismeedkii wadanku uu ku soo socday muddadii hadda dowlad dhisiskiisa lagu jirayna wax laga bedelo oo nidaamkii wax laga bedelo sa ay isu qabanaysaa in dowladdu ina tidhaahdo dastuurkii baan dhammaystiraynaa geesta kalena ay garab socoto in dastuurkii qaybo ka mida la bedelo haddii waaba mushkilada taaganoo waxay tahay damaca oo moogtahay ah awoodda in la haysto oo shaati loo tolo qof in loo tolo iyo in qaran dastuur loo sameeya waa laba shay oo aada u kala fog qaabka hadda waxa loo diyaarinayo iyo qaabka loola cararayo iyo qodobada ahamiyadda la siinayo macnaha dastuurka dhammaystirkiisiiba maba laga hadlina in la bedelayaaba shirkii waxaa ka soo baxay qayb ka mid a maamul goboleedyadii madaxweynaha iyadii unbaana la fulinaya marka dastuur marka la samaynayo waa laba qodob oo asaasiyu inay jiraan waa inay jirtaa waxaa la dhaha shafaafiya ama transparency waa inay jirtaa cidaan dan gaara lahayn oo inay shaqada qabanaysa wey qodobka labaadna waxay tahay waa in dadka loo samaynayo miisaaqaasu ay nidaamkaas isla og yihiin ay ku wada jiraan labadii midna meesha ma taallo yacni shafaafiyadii ama transparencygeena meesha ma taallo wadajirkii dadku ay cahdigan ku samaysan lahaayeenna meesha ma yaallo iyadoo maaragtay raggii weliba ay la shireen oo lala kulmay madaxweyneyaal hore laga wada hadlay prime minister hore laga wada hadlay qaybo kala duwan oo bulshada ay ka wada hadleen waxaa muuqata dee inay un qaafiladu socotoon cidna loo joojinaynin meesha ay u socotana dee waa la garanayaa waa un ummaddii lasii kala dhantaalo waa in loo nugleeyo dad kale oo rabay ama dowlado kale ama ummado kale oo rabay inay kala daadsanaanta iyo ducfiga soomaalida ka faa'iidaystaan kuwaas unbaa wadada loo xaaraya marka waxaa aada iga muuqata haddaan wax laga bedelin qaab hogaamineedka hadda wax ku socdaanu inuu soomaalida crisis kale oo dhib badan inuu gelinayo waaye doctore dhowaan waxaa dib loo doortay madaxweynaha puntland saciid cabdullahi deni alimasaarkiisa waxaa ka qayb galay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo labadan sane ee hadda u dhammaanaysa uu joogayba ayaan wada shaqayn fiican lahayn cali masaarkii markii uu dhammaadayna madaxweynaha puntland waxa uu ku dhawaaqay inuu fidinayo gogol laysugu imanayo lagagana heshiinayo waxyaabaha soomaalida dhexdeeda yaalla ha yeeshee iyadoo taa la sugayo waxaa qoraal soo saaray wadajira laba madaxweyne hore oo maxamed cabdullaahi farmaajo iyo shariif sheekh axmeda
waxay sheegeen in dadaalladaasi ay fashilmeen kana fashilmeen dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arintaas ay waragtaa een horta waxa wixii laga hadli lahaa eeg madaxweynuhu caleema saarka intuu san aadin ayaa si jujub ah oo maaragtay qar iska tuura waxa lagu marsiiyay cod ahaa in dastuurka la furo qodob waxay ahayd yani in lagu degdega ay khalad ahayd runtii khatarna ahayd wada kasto lagu wada hadli lahaana caqabad ku noqon lahaa waaba ka qayb galayba madaxweynuhu soo noqoshadiisii meeshii shir inta la taga la fariisto la wada hadli lahaa oo qabaayaadka yaallo masiiriga laga wada hadli lahaa waaba kama socdo cutubaa loo soo gudbinayaa yacni in wax maqan yihiin iyo in dood qaran jirto iyo in maaragtay dhaliilo jiraanba adaaba sheegayaba maaragtay arrintii hadda ka hor maaragtay shidanaba shidantii yacni adayba dhib kugu haysaaba marka waxa muuqata madaxweynuhu haddaanu qaabku hadda yahay dabcan sida wax ku socdaan uusan wax ku bedelin dee natiijadu way muuqataa natiijadu ka duwanaan mayso labadaas taariikhood oo dhibka badan oo soomaalida soo martay way doctor maxamuudow madaxweyne xasan sheekh maxamuud maanta oon hadlayno maxaa hor yaalla oo jaanis oo ay tahay inuu ka faa'iidaysto maxay tahay in uu ka weecdo oo khatara hortaala bal marka aad qiimayso madaxweynaha maanta waxa u furan inuu dowr hogaamineed ciyaaro dowrka hogaamineed waxay tahay inuu dadkii isu baadi goobo keligiis ayaa xukunka hadda xalabada ku jiray ama garoonka ku jira oo kubadda isla ciyaarayay in dalka siyaasadiisa lala yeesho oo wax lala maamulo oo xukuumo midnimo qaran dhiso xukuumadaas midnimada qaran oo ka tarjumaysa soomaalidii guud ahaan dad khibrad iyo da iyo maxaa la yidhaahdaa aqoon balana malafaadka ama faylasha adagoo yaalla loo dhiibo hadday tahay kuwa amniga iyo hadday tahay kuwa arrimaha dibaddaba la abuuro guddi ka taliya arrimaha dibadda siyaasadda arrimaha dibadda oo khubaro ah in la aruuriyo guddi sidaas oo kale ah oo amniga dad khubaro ah oo macno samayn kara oo la og yahay inaanay dowlado kale u ahayn ama aanay double agent ama dad kale aanay u shaqaynayn la og yahay raadkooda la yaqaano inuu abuuro inuu xukuumadaas midnimada qaran nimanka hadda wax tabanaya oo maaragtay labadii sano lasoo dhaafana farahoodu taagtaagnaayeen oo puntland-na ama guud ahaanba sida muuqata awooddii hal dhinac ay ku arurtay in awoodda lala wadaago madaxweynuhu inuu ogolaado hadafkuna noqdo maslaxada ummadda soomaaliyeed xaqiijinteeda taas ayaa bad lagu difaaci karaa taas ayaana soomaaliya isugu soo xiran kartaa taas ayaana xaqaa maaragtay umniyaadka ama waxa dadka soomaaliyeed ay tamaninayaan oo ah in la helo deganaansho in khayraadka dalka lasoo saaro in ummaddii la horumariyo in ruux wataniya la abuuro oo maaragtay dadka soomaaliyeed isku aaminaan halkaas ayaan isleeyahay inay ku jirto inuusan safarada dibadda ah oo faraha badan iyo dacwada dibadda ah oo faraha badan inay ka haboon tahay gogol fadhi fara badan maaragtay jilba dhigasho fara badan uturid fara badan wax la wadaagis fara badan garaabis fara badan iyo aragti isu ururin fara badan inuu ku jiheeya siyaasadda dalka ayaan u arkaa inay hogaamintiisana macno u samaynayso soomaalidana ay maaragtay wax u tarayso ciddii damac nagalana ay naga hor istaagi karta taasaan u arkaa runtii way adigu waxaad ka mid ahayd inkastoodan midowga musharaxiinta ka mid ahayn midowga aadan ku jirisan qiyaasayo haddana raggii tartamay baad ka mid ahayd isu soo taagay xilka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya raggiinii musharaxiinta ahaa ama siyaasiyiinta ahaa ee damcu kaga jiray in ay soomaaliya madaxweyne ka noqdaan idinka door nooce aad leedihiin maanta idin bannaan dabcan waan laba u kala qaadno ragna waa raggii murashaxiinta ah ragna waa raggii kale oo dee freelancerska yacni keligood ahaa oo moogtahay aan team gooniya ku xirnayn dabcan raggii midowga murashaxiinta badankoodii ama yacni aanba idhaahdo kulligoodba marka laga reebo ninka madaxweynenimada kusoo baxay haddaba waa banaan joog oo banaanka ka taagan yihiin siyaasadda iyo jaangooyinta siyaasadda dalka ragga iyagii kale waxaa lagama maarmaana intii murashaxiinta ku jirtay iyo intii aan ku jirin iyo waxgaradka kaloo soomaaliyeed oo dhan in la helo qaab maaragtay dalka looga badbaadiyo inuu haadaan mar kale ku dhaco in la abuuro platform dadka soomaalida ahi ay
مصالح ذو ذكو إلى عشان نمن كان اللي جوتشو شيء قابك أي حد وحقو وضعن هاي علي بده حوينا حسن شيء قابك وحد وحقو وضعه و و وقاب رنتي عن سلاي هاي آذي خطر وتعي إن محل إذا هذا إن بده قابك الدولة دي ماذا صومالي ذا صومالي ذو نوادد طبيعي أهان حدا يديدان إني سرق مدان وقت قادنا يسا ومدان نقاها يسا حدا وقويق يعني خلط كاسنا عاي أو كرنا عاي حمر وحو كان يكوح ذي حق تركا هذي إني إلا إنتاس هو أفضو بنا ذا قبل ذي وقويق ونو أفضو بنا ذا مركا إني قبل لك لو صومالي ذا حدا نحق تركا مدان سو كرنا لطو سلو قبت بادو وإن أما مرشحين هلا ها هذين أما سياسيين تكلوا صومالي ذا وإن لو استاجا إن أن ضل كلنا عود الدلومين روح وطنية لمن كان معركت اللي يرى هذا ورماش هذا هو داني معركت مال صومالي ذا جد هر لكشي ذي سماه وحي إلى هيدين قرا خير هو وهذه لسانة ومدها الله إلى ميزانك هنتين وين موقتايو هدي موقتاي دلكي حتى نينكي برايم نيستر كها حكومة دي دور كده حتى ما موقدو هو أنا كوساب سروان أنا مدحوينه بأرديون أرقنا مركا بل إن ليس ورا يستول يده هذا ورسيداني بل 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 دلكو محادنا أو ده لوجا بعدي كرا إن تبكر نوع عصف مركا للنوع ويا دكتور تدك غار وحياة من سيهين هديبه وشراء هذا ودبده oo Soomaaliya soo damacayay oo Itoobiya loo jeedo iyo damacyada ku aadan badaha Soomaaliya inay xaraam ka tahay dadka Soomaaliyeed inay mucaaradaan dawladda Soomaaliya oo ay dhaleelaan arintaasii soo wax garowshiyo lama aan waxa weyn horta mucaaradada aragtidu marna waxa weeyaan waa mucaarado hubaysan oo de nidaamkii la burburinayo marna waa qaabka wax lagu wado warqab harna geynaya ma Soomaalidu dhaqan ahaan marka ay dagaal iyo arimo noocaan oo kala galayaan waa tashan jireen dhaqan ahaan marka hadda reer la yiraahdo waa tashadaan talada dadka la soo dhixdhiga waa la gorfeeyaa markaas lagu dhaqaaqaa waxa muraasibka loo arko iyadoo guusha iyo guldarada diyaar loo wada yahay oo dhabarka la wada saaranay tan la doonayo hadda inay tahay dawladdu inay qaada waxay tahay inay san noqonin koox wax la cararayse inay ummada wax garadkeeda iyo maaragtay siyaasiyinteeda inay soo bandhigaan talo ama ay soo dhixdhigaan talada si dadkiina loo mobilize gareeyo difaacoodi loo xoojiyo mesela hadda ciidan badeed oo xoog la in la dhiso waa arin u baahan abaabul bulsho u baahan way waa arin u baahan in deegaanadii ay ka qayb qaataan oo waliba يعني تلاكو ياشان أو حتى قاران بحيان أو دول كهذا بلو تجيون سفر هذا وتجينه لفتوا ذو حن وجبه هنها يجوا دل نود دفاعيان ما نود دفاعي كران وحد ذلك نود دفاعي كرا وادت كيجا مركا هذا يتوبرت هاي هذا تكنيكال سبورت تهاي وإن بلان يعني قاب كان وحكو دورنا الله هنا وإنه إنه عادي هاي وحن آن ربنا وحن أمدها قدورنا إنه وحن ككاشان إنه سياسة يدنا وإنه يسنا قلنا سياسة ملك للو تحويلي waxaa badal inta loo tago la yiraahdo dal hebel inta shafka garaac yiraahdo waa walaalkay iga yar lama taaban karo yaani siyaasadda yadu waa inay noqoto mid anaga naga unkanta Ethiopia marka lala shaxayo ama lala maaragtay xisaabtamayna waa arin maaragtay aad iyo aad u culus oo u baahan leebal kala duwan in loo ilaaliyo oo isan xataa actionada la qaadaya holaab la kac noqonin oo ay miisaaman tahay dadkani waa dad waqti dheer soo jiray waa dad yaani xadaara hore leh waa dad yaqaan sida loo adkaysto gowsaha la isugu qabsado oo hadana hoos looga soo suuso yaani dad sahlan maaha marka qaabkan hadba meel oo orodka ah oo ay ka maqan tahay state crafting u meesha ka maqan yahay farsamada dawladnimadu ay ka maqan tahay runtii waxaan islaayahay waa aad aad iyo aad ino dhaawacaysa hoosna noogu dhigaysa aad baa maasan tahay shalay magaalada Addis Ababa waxa ka dhacay shirki midowga Afrika maalinka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo arinta khilaafka taagan yahay uu tagay magaalada Addis Ababa si uu shirkaas uga qayb galo shirka markii uu ka qayb gali lahaa waxa ay dawladda Soomaaliya sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Djibouti bay suurtag lagu sameeyay Ethiopiana waxa ay sheegtay in arintu ay sida ka duwanay bal dhacdada halkaas ka dhacday oo dad badan oo Soomaaliya ay fasiraada bixinayeen in madaxweyne Xasan oo khatar ah in la kharijiyo halkaas ku galay sidoo kale saadiga wixii halka ka dhacay shalay aad soo
هرت ده وحيكون حرمت هاي فرصة ماذا أو موقت هاي الدولة دو مركا أي شراء يدو مرتجع لنا إذا أمان كدت كإذا مسؤولك أي قفنا أمان دي بدك على ما يمادو كله يصير أنت عن أوجهي وحي فرصة ما أمنية يجا لوجد ضبينة الدولة ده مرتجع لويا هواين لوجد ضبينة ده كان قواسي ده سوي هدي مركا أي شرتو كالسون الدرو نوع عسا أو ليفل كاس أي بحشو تاجنت هاي ده ما بقى هوا قف هير في ستيد وينو ماشى تجو يعني وحياة هاي إنه مدحوينه وزير قاعد ما هدي بدأ تروح محيا له هدي وهدي رسالة له قبل وزير قاعد ما هدي بدأ الدكتور طبعا وحنو ملاين يا وزير قاعد ما هدي بدأ مركب مدحوينها أستاذ سيكون قصبان تاعينه يسقط تجو إلا مدحوينها أنا أركي إنه هدا إنه طبعا دور كي وزير قاعد ما هدي بدأ عياره وين على دولكو موقت هاي برايم مينستر أو مثلا portfolio wasaaradeedna haysanayo oo isagoo ah mesela wasiir prime minister ka inuu wasiirka gaashaan dhiga noqdo isagoo prime minister ka ah inuu wasiirka maaliyadda noqdo hadba portfolio-da uu arkay inay muhiimad gaar ah u leedahay prime minister ras haysta waa jira marka waa laga yaabaa madaxweynuhu hadda official inaan loogu dhawaaqin laakiin uu asagoo wasiirka arrimaha dibadda yahay ma ogi laakiin kulli dabcan dastuurka Soomaaliya taas ma ogolaanayo waxay u tahaba wasiir ayay ahayd in la diro ما دام عرنتوا دعوين كي فرتك تاج هير كاس أي جارس سنين هير في ستيت كوي نو ماشى عتاق وكم هبونين هدي حتى لهوري وايو إكزيكتيف برانش يعني كم بده حلوة أو برايم مينستر كوالبا يعني معقولة يبقى نقول له هيد لكن بده حويني هي إنه السبب ماشى عتاق وكرنتي يعني ما أركن إنه مناسب تاعي إذا فرتك تاج أنت على أبو تاجين وهذا سؤال شو قدام بيسن كويدين يا حوي دكتورة أنت أنا بالثلاث هذا وقلين سومالي لان وصدم كيس سنة قدام بيس سومالي جيس وقتاجني رشيس كان هدا مورن كبدن دليينا يدو شركتين لسحي حتى إثيوبيا يدو سدايت هاي دولة سومالي هنا ولا دكان توي حد قدام بيه هرت سومالي لان وحى أي وقف فارنت هاي أنا قول هذا وقوي مركل لجيه ما هذا خلط كي مقدسه كان عايز عشان يكودي مركل لجيه ما هذا وحى وقف فارنت هاي وقح حق ترقة أو أي كجو أنت هاي إن سومالي بكرة جويا ما ملحان مر وحويا وإن دتك وقوي قد جن لتحجليه ومهم مرنا وحويا إن من كان حد شوقة إمبريشر لسانا ولا جم مارمان هاي أنا مال دمبل ووجا بدو مركا حين داب كان مره دي شبيين ورجع مصبي حي رجيس أي كتلابين حدود النوع عسى أي كتلابين مال دمبل ووجا كلا جبده هم تشريسو مركا وحولي بقى وكان كرا إن لا يرى يخطر كده وإن لا يرى وإن لا توشيا يعني سياق كسامة من دبل ماسي هالنقطة أما إذا برشلا وقوي جدا جن لا أبابله ووعي لوعي جليه oo arinta gudaha iyo dal maamulka la burburin in kooxdaani inay meesha ka baxdo oo dad wax garad ah oo maslaxada dadka wqooyiga ka shaqeynaya ay maamulka yimaadaan sidaana dalkii dib loogu mideeyo iyadoo masalixda Soomaalida gudahaan dhinac walbaba iyo deegaanaduna la ilaalinayo waa lagama maarmaan laakiin dhowris dambe oo Muusab Sibiix iyo raggiisu ay mudan yihiin marka ay timaado dhinaca dawladnimada marka ay khiyaanada intaan la eegaleen dhowris dambe lagu xurmeeyo dambe inay in loo ilaaliyo ma qabo runtii yani waa levelka ugu dambeeya oo uu gaari karo qof inuu ummad oo u dhaxal wareejiyo ama dhaawaco jiritaankooda waxa uu ku dhaqaaqay Muuse هذه هذا ما صدق دكتور محمود داهر وأكون مع العلية فرينت هذا قدام بيسة دولة الصومالية جارهان مدحوين حسن أتسين لهيد محمد نقول له هذه أم فرينت ودر الوالن له مدحوين حسن وحن أورن لها مدحوين الله كبركيو وحقوقنا أحسن ومركان كوجها بوننا تكون نقاضه وإن أتوجسوا أرنتا دستور بدلستة وإن أتجوجش بنتي لن لقف في دي سدة عدا faithfully inaad tagto inay halka ka soo baxdo muwaafaqo iyo in la dhiso xukuumo midnimo qaran oo dalkana difaacda dalkana doorasho u diyaarisa maamulada dhisto horumarisa Soomaalina maartay u jihaysa inay masalixooda caamka ilaaliyaan taas aan oran lahaa taas uu hoggaamiye ku noqon kara taas ayaana ubadkiisa uga dhaxli karaan magac iyo mansab iyo sharaf intaba
وهذا قاعد يادبو ما تسي هاي وحوها دكتور محمود داهر ويش ويقول رمى يأخذ كتليفون كا يوضن كمريكان كا كان ورسنا يي أرمها لحريرة دمع دولة إثيوبيا بضها الصومالية يصدق كله أرنت لحريرة دستور كا صومالية وحكي بدل كيسة ودودي سوى يسوي نود حتى الله لبضع غل برلمان كا دولة فدرال كا صومالية أنت إنه مركب الكل مدونه وحنا اللي أنا سياسي إنه بتقولي وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدبا وما سنتي دكتور وما سنتي نور باسيفيك كوتش بساسوية عجيبها عصبة عسرية سن وعركة سلام مرايا مركلنا بساسوية مقوين بلد كينا لكيناي باهيوين لوقبو برشادي ورياغضي بسنكا لوقبتو وبشاروون اكسن إيا بسنس لهوبو بلاقان لهين إيا باس من نبع شركة جواردة بساس كأي باسيفيك كوتش واحد برشادة وقو بشارين ساينا يوكين تي بساس عصبة عسرية كواسو يساكل قرشيان يروبي إيا قارسة adeegada shirkadda waxaa ka mid ah safar raaxo leh internet free ah kuraas VIP ah biyo iyo timir macaamiisha la siinayo chargerkii CC camera iyo darawal khibrad dheer u leh wadada gawaarida Pacific Coach durba uu kula duuli oo dalkii buu ku geeyin adoon daalin daqiiqad waana diyaaradda dhulka ee degdeg horay u gaar Pacific Coach xafiiskiisa Nairobi wuxuu ku yaalaa Tolofi Street ka soo horjeedka hotelka Smariyood wuxuuna ku dhagan yahay Alibaba xafiiska Garissa wuxuu ku yaalaa Eftin Lodge ama la xidhiidh telefoonada shaashada ka muuqda Pacific Coach شركات دولك Chachero Construction and Supplies وشركات الله بول الله يامي ويدا نهير سروي يهو شيدو هذا الانوا ذي ماي ينا ماري هادا باع هو الوي يوركيغو دولك ايكو هيان يهلك وكيالو نفتيدا كور دو تو مالين بان هبين مودي ورولا دو بالاران بلانو برواقع بوشي يهلكاس بشاران اذن كسيدا شركات دولك Chachero Construction and Supplies وحي بلشدو قو بشارين يساينا يوهيسو لولا دو بلاران او لغو ترقلي قرياري الاستيادها اوله مساجد كي عيل بيوت كي يرمان اذيق ذيكرة قو بيه وحبرشادا ايا كوحيران الوكن وحونا كويا لا مغالا دا اونغاتا رونغاي او نيرومي كودغن وانا ميل هوا لجوي قيدونا ودغن يهي قيمه هنا معقول يهي وحي فافاينا شاشة دا ايك